maanta oo ay taariikhdu tahay lixda bisha juun 2022, waxaa halka hoolka wasaaradda maaliyadda ka dhacay shir madaxweynuhu isugu yeeray wasaaradaha wax soo saarka ku taxalluqa. Wasaaradahaasoo ilaa 7 wasaarado ay meesha fadhiyeen: wasaaradda maaliyadda, ganacsiga, deegaanka, dekedaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha. Waxaa laga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, ama ha noqoto dakhliga dowladda iyo wasaaradaha soo saara, ama ha noqoto wasaaradaha ku taxalluqa wax soo saarka kale oo beeraha iyo deegaanka iyo ganacsiga iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, iyo isxogwaraysi duruufaha dalku marayo, Soomaaliya ama ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama adduunkaba ha ahaato, dhaqaale xumada soo foosaadhay adduunka oo dhan, oo waxyaabihii daruurigaha qaybtooda la-yahay oo wadamada qaybtooda ay joojiyeenba wixii ay gali jireen, duruufahaas guud iyo duruufaha gaarka ah oo Puntland, shir ah baa madaxweynuhu halkan ugu qabtay wasaaradaha. Isxogwaraysi iyo sidii laga yeeli lahaa iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Markii dambena waxaa la isu diray in wasaarad walba ay keento qorshayaashii ay ka geli lahayd barnaamijyada jira, oo ay ka geli lahayd in ay wasaarad walba soo diyaarisaa baa la isku raacay. Shirkaas intaasu ka saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.